wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay xuska maalinta statistikada Afrika oo sanad kasta 18ka bisha Noofembar la xuso. Waxaana munaasabadani ka qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda ergiga wadahadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya u qaabilsan Dr. Adna Aadan Ismaaciil, hay'adaha caalamiga ah, kuwa maxalliga ah, ururada bulshada iyo mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana halku dhiga sanadkan ee maalinta statistikada Afrika ama xogta Afrika uu ahaa casriyeynta mareegta xog wadaagta si loo soo saaro xog iyo statistikada sugan oo lagu taageerayo si Afrika u gaadho horumar iyo baraare waara. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadashay agaasimaha waaxda statistikada qaranka Marwo Muuna Cabdi Axmed. Maalinta statistikada Afrika waa maalin guud oo ay u dabaaldegaan baahwadaagta statistikada Afrika. Maalintan iyada ah waxaa la ansixiyey ama la sameeyey bishii May sanadkii 1900 iyo 1900-kii. Waaxda statistikada maalintan waxay kaga faa'iidaysataa in ay ku soo bandhigto wax soo saarkeeda, wacyiga statistikada iyo fahamka muhiimadda ay statistikada leedahayna la wadaagto bulshada Soomaaliland. Waxaana intaasi ka bacdi xuska si rasmiya u daahfuray wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka Soomaaliland. Marka la eego halkudhiga sanadkan oo ah casriyeynta nidaamka statistikada qaranka si loo helo xog sugan oo lagu taageero nabadda iyo horumarka waara ee Afrika, waxaa wasaarad ahaan laga go'an inaan soo saarno statistiko iyo xog waxtar ah oo si loo ogaado baahiyaha loo dejiyo, diyaariyo yoolalka horumarka, islamarkaana loola socdo dabagal loogu sameeyo halka uu hadda marayo horumarka bulshada iyo dhaqaalaha dalku, taasoo iyana gacan weyn ka geysta sidii loo heli lahaa nabad iyo horumar waara. Intaa waxaa sii dheer, tan iyo markii la aasaasay waaxda dhexe ee statistikada ee wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka 1997-kii, waxaa dabaaldegta sanad kasta maalinta statistikada Afrika iyada oo waxay u dabaaldegaysay maalinta statistikada Afrika iyadoo leh mawduucyo kala duwan oo statistikada iyo sidii loo kale oo adeegsiga xogta statistikada cadeymaha salka u ku leh go'aan qaadashada arrimaha dhaqaalaha iyo bulshada ay la wadaagayso mar walba dadka ka soo qaybgelayay munaasabadda dabaaldega. Maalintan waxay had iyo jeer ahayd fursad ay isu keento wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranku, soo saarayaasha iyo adeegsadayaasha xogta statistikada, xirfadleyda iyo dhalinyarada, aqoonyahanada, khabiirada qiimeynta iyo dabagalka ee ka socda dowladda iyo hay-adaha gaarka loo leeyahay bulshada rayidka ah, warbaahinta, UN-ta iyo ururada caalamiga ah si loogu wada hadlo horumarinta hawlaha statistikada. Annaga oo ka duuleyna baahiyaha iyo xaaladda korku xusan oo aan soo sheegay, statistikada astaamaha lagu garto sumcadda dadka waddankeennu waxay noqon doontaa kalsoonida iyo hufnaanta nidaamka iyo xogta statistikada ee ay. Waxaa iyaguna halkaasi hadalla ka jeediyey qaar ka mid a wasiirada xukuumadda iyo sidoo kale Marwo Aadna Aadan Ismaaciil, iyagoona mas-uuliyiintani xusay muhiimadda ay qaranka u leedahay xuska maalintani. Anigoo ku hadlaya afka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoysku, waxaanu ka mid nahay meelaha isticmaala xog ururinta. Siyaabo kala duwan ayaanu u isticmaala. Siyaabahaanu u isticmaalo waxaa ugu horeeya heerka shaqo la'aanta. Waanu ka wada shaqeynaa wasaaradda qorsheynta qaranka baahinta maxaan sheegayay ama xogta tacadiyada haweenka iyo caruurta ku dhaca. Waxaanu ka shaqeynaa oo aanu rignaa xogta khilaafaadka qoysaska. Waxaanu ka shaqeynaa xogta khilaafka shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha. Waxaasoo dhammi waa xogo ay wasaaraddu ururiso, isla markaana kaydiso, soona bandhigi doonto, qaarna ay soo bandhigto. Farxad bay noo tahay inaynu maanta u dabaaldegno oo aynu xusno xuska maalinta xogta Afrika oo halkudhigeedu yahay casriyeynta mareegta xog wadaagta qaranka si loo soo saaro xog iyo statistika sugan oo lagu taageerayo si ay Afrika u gaadho nabad iyo horumar waara.
ساكبو غطاء وحلقة ورمى مهمة دا هي أهمية دا يحكتو لهذا رنتي كل ما نوينو أنا قلنا رنتي وحنو هاي تيرك اللبادة استعمال حكتو وطنكا وحن مطارنا هاي وزارة دا قرشان تقرنكا ورنتي أنا قم هل عليني إنه مناسبة دا إيو يوم حاكل هذا إسوكي نحفل دا هاي كحصة لغو أكسو بندقيا نحوقها كل دول أرتا آدي أبا مغفر أحسن هاي إن وزاردو أي حوك سارتو حوك أرورينتا بالمثال إمكا عسبتال كران شوغو إن واحد شغالة لنبا نشاركو سيا ويحوكتو وحويا وحوكو تلماميا محاد قبطي سيدادو قبطي محاد هقاتي سي محاد توسيسا محاد كارلمان محاد إطالكي كاقالي محو دالي محو كاني مثال إمك بشي مارج أي نصور دافتي عسبتالكو بحو نغضي سيدي تبنشر إمسا دالي وحا دالي إلا بشي دويد ويا بشان دولي ما بحريني وحا دالي تدوي لاتن كن تدو بغل إيا تدوي طوان عرورة باكو دالتي ووا لما يسيادة إمسا عادي ودالي إمسا لقالي إمسا وحي أي دالين نولادين إمسا أي مرحي دالين عروتي دمتي أما عروش بكو صورتين تيرالاس ووح ولا كوبان ووح ولا ترسان قولان كان أوسو عندونا مدلة بعيشاء أي وسارة قرشين تأيهور مرين تقران كسوماني لانكو سو باندك تاي دراسة دكال دوان ووسارة دو كسامين سيدين عيادة وحبرشادة عافي مادك هور مركا يدغالها أحمد داهر نوح نصب كتليفشن كسهن هرقيسة.